السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتو عن وناكسن كسو دو هذا summitbro.com إلا يبرتو علمي كوميزيكا وحا إنو باللابان آيا دروس تحناه يعنكا قهد لينو برشادة دوبيو فوتوشوب درسيقين كوباد ما انتو حانكو قادن دونا فوتوشوب محيط هاي محيط ساقبتا وسيدو كالاتو حانكو قادن دونا إن شاء الله تعالى نمان قيبها إكاكالكو بنتهاي دوبي فوتوشوب عنكو هرمرنو دوبي فوتوشوب محيط هاي. Photoshop waa barnaamij loogu talagalay in lagu edit kareeyo sawirrada, sidoo kale waxaa lagu hagaajin karaa video-yasha animation iska tiriska waxyaabahaas dhan baa lagu sameyn karaa. Okay, Photoshop waxaa la soo saaray markii ugu horeysay ama version-kii ugu horeeyay waxaa la soo saaray 1988. Photoshop markii ugu horeysay ilaa hadda Photoshop isbeddel weyn interface-ka ama qaabka uu soo muuqanayo ilaa hadda waa isku mid interface-ka ama qaabka uu soo muuqanayo waa isku mid isbeddel weyn ka imaan. Inkastoo version ba version kii uu ka sii dambeeyo uu ka sii casrisan yahay, waxyaabo cusubna lagu soo darayo, laakiin qaabka ay u soo wada muuqanayaan ama wajahada ay u soo muuqanayaan waa isku wada mid dhammaantoodaba. Soo marka si aad ila socotid waxyaabahan sameynayo, waad inaa haysataa Adobe Photoshop CC 2019. So marka hadii course-kan member aad ka tahay ama xubin aad ka tahay, video-gan video-ga xiga ee qaabka loo soo download kareysto iyo qaabka loogu shubaba aan kaga hadli doona video-gaas daabo, qaybta hoose ee halraada description-ka ayaan ku dhigay, halkaas ayaad ka download kareysan kareysaa. Haddaad isticmaalaysid halraada Windows iyo hadii Mac aad isticmaalaysid, labadaba waxaan idin dhigay qaybta hoose video-ga xiga. Idin dhigay halkaas ayaad ka download kareysan kareysiin. Aan u gudagalno marka Photoshop. Photoshop marka aad soo gashid oo computer Photoshop marka computer-ka ku shubatid oo aad soo gashid, qaabka koowaad ee kuu soo buuqan doono waa qaab sidaan oo kale to ay kuugu soo bixi doonta. Photoshop marka qaybo badan bay ka kala kooban tahay. Aan haddaan fiirino qaybta ugu horeysa ee dhinacaan jirta, qaybtan waxaa la yiraahdaa tools baa la yiraahdaa. Waa qalabka dhan ee Photoshop ay ku shaqeyso waa. Okay, qalabkan waxay kala qabtaan mid walba shaqo gooni ah oo kala qabta. So marka waa qalabka aan ku shaqeyn lahayn waaye. Markii guri la dhisaayo, qofka guriga dhisaayo fundiga wuxuu u baahan yahay burus, buu u baahan yahay sidoo kale wuxuu u baahan yahay badiil, musaabiir buu u baahan yahay. Waxyaabahaas oo dhan waa qalabka uu guriga ku dhisi lahaa, sax? So marka annaga waa qalabka aan adeegsan lahayn oo aan u isticmaali lahayn inaan ku habeeyno sawirrada. Okay. Qaybta koreeto haddaad fiirisid ee ugu koreysa ee ugu horeyso file waxaa isku yiraahdaa menus baa yiraahdaa. Waxaa ku jira dhammaan qaybahan ay ka kooban tahay Photoshop. Waa meesha laga wada heli lahaa, waa qaybta ugu weyn ee Photoshop, wax walba ay ku jiraan waaye. Haddii aad safgareynaysid, haddii maxaa yiraahdaa oo data cusub aad soo gelinaysid, haddii dokumenti cusub aad abuuraysid, waa qaybaha ay ku jiraan, waa meesha aad ka heli lahayd waa. Okay. Qaybta ka hooseysa maxay tahay? Menu-ska qaybta ka hooseysa, qaybtan waxaa la yiraahdaa control panel ayaa la yiraahdaa. Waa qaybta aan ka maamul lahayn tool walbo shaqada uu qabanayo, waa meesha aan ka maamul lahayn. Tusaale ahaan oo kale, tekstiga haddaan imaano, waa meesha aan ka door lahayn farta aan isticmaalayno, size-ka cabirka aan isticmaali lahayn. Qaybta oo loo geynayo tool walbo marka properties ayuu leeyahay. So marka properties waa qaybta anaga aan ka maamul lahayn, control panel ayaa la yiraahdaa, waa qaybta aan ka maamul lahayn waa. Okay, qaybta courses waxaa la yiraahdaa tabs baa la yiraahdaa. Waa marka ku shaqeynayso sidoo kale dokumentiyal badan marka hagaajinayso sidoo kale, waa qayb walba waxaad furan doontaa, qayb cusub aad furan doontaa si aad ugu shaqeysid qayb walba aad uga hagaajisid. Tusaale ahaan oo kale, marka hagaajinaysid logoyinka ama sawirada, qayb walba inaad ku furatid shaqo gooni ah oo dhahdid qaybtan waxaan ku hagaajinayaa sawirada, qaybtan waxaan ku hagaajinayaa logoyinka, qaybtan boorarka ayaan ku hagaajinayaa, waa tabs. Tusaale fudud hadaan ku siiyo, marka isticmaalaysid browser, marka isticmaalaysid waxaan ku kala furanaa taabyaal cusub aan furanaa, oo qayb waxaan ku furanaa YouTube aan ku furanaa si aan wax u daawano, qayb kale waxaan ku furanaa Facebook, qayb kale waxaan ku furanaa Google-ka aan wax kaga raadinaa, qayb kale too website ayaan xog ama data warbixin aan ka soo xiganaa. So marka waa sidaas oo kale too qaab noocaas oo kale waa tabiska, qaab noocaas oo kale ayuu shaqeeyaa. Oo markii data aad sameynaysid dokumentiyal kala duwan, markaa sameynaysid waa aadan rabin dokumentigan inaad maxaa la yiraahdaa iskaga yaartid,
dokumenti kale ina furtid oo qaybta kale aad ku hagaajisid oo kale tuu aan okay aan qaybtan kale tuu geeska jirta aan waxa la yiraahdaa qaybtan waxa la yiraahdaa aan banalis ayaa la isku yiraahdaa banalis marka waa labo waa qayb muuqata oo loo jeedo barbartigeysa iyo shaqada ay qabato loo jeedo iyo qayb aan muuqan oo loo jeedo iconiskeeda oo kaliya ay muuqataan waa soo marka qaybtan aan oo ay muuqato maxaa la yiraahdaa shaqooyinkooda ay muuqadaan waa banalis ay isku yiraahdaa waxa ugu weyn layerisa ugu weyn layerisku waxa la yiraahdaa meelaha aad waa meesha dhan soo dhiganaysid maxaa la yiraahdaa sawiraha aad hagaajinaysid oo kale to qoraal hadaa ku dul qoris waa meesha ay ka soo muuqan lahaayeen waa layeris okay qaybtan kale to aanan muuqan haddii aan ku dhufto ayaan soo muuqanayaa markaan ku dhufto ayuu soo muuqanayaa haddaan ku dhuftana wuu qarsoomayaa okay qaybtaas waa qaybta ugu hooseyso qaybta geeska jirta haddaad fiirisid waxa waaye zoom waaye oo inaan soo dhaweyno dokumentigan oo kale haddaan u baahanno oo kaleto ama iska fogeyno waa meesha ka doorlahay su-aal ahaan oo kaleto aan dhahno boqolkiiba boqol aan ku qorno click enter aan dhahno waxaad ujeedaa inuu soo dhaweeyey sawirka haddaan dhahno oo kaleto afartan kadibna enter aan dhahno waxaad ujeedaa sawirka inuu sii fogeeyey qaybta marka waa soo dhaweyso iyuu sii fogeyso waxaa logu talagalay dokumentigaada inaad kusoo dhaweysatid ama iska fogeysid waa logu talagalayto qaabab kaleto ka fudud ayaa jiro waan qaadan doonaa inshaalla tacaala qaybta ku xigta waxaa waaye dokumenti info waaye ama detailka dokumentigaada meesha kasoo muuqan lahay waaye dokumenti walba aad ku shaqeynaysid detailkiisa ama warbixintiisa meeshay kasoo muuqan lahayd waaye su-aal ahaan oo kaleto markaad meeshaan fiirisid meeshaan hadaan soo furno waxaa ku jira qaybahan badan baa ku jira okay qaybta ugu horeysa waa document size dokumentigan cabirkiisa waa imisa cabirkiisa waa tusaale ahaan oo kale cabirkiisa intuu kasoo muuqanaa cabir walbo dokumentigan cabirkiisa ama sizekiisa ama xajmigiisa intuu la eg yahay waa meesha uu kasoo muuqanayo okay waxaan leeyahay oo kale waxaad ii xisaabisaa ma aqaano inta layer aan isticmaalay oo kaleto waxaad ii xisaabisaa inta layer uu ku jiro maxaa la yiraahdaa dokumentigan inta layer uu ka kooban yahay ii xisaab okay haddaan ku dhufano waxaad aragtaa layer count meeshay ku qoran tahay wuxuu ku xisaabin doonaa dhammaan dokumentigan aad ku shaqeynaysid inta layer uu ka kooban yahay ku xisaabin doonaa okay click haddaan ku siiyo waxaad aragtaa inuu ka kooban yahay 11 layer inuu ka kooban yahay dokumentigan haddaan badino dhahno kariyeed mid cusub aan abuurno waxaad aragtaa 12 inuu noqday haddaad daleydna waxaad aragtaa 11-kiisa inuu ku laabtay wuxuu sheegi doonaa dhammaan layeriska ku jira dokumentigan ayuu ku sheegi doonaa okay haddaan soo furno meeshaan kaleto document profile ku qorantaa wuxuu ku sheegi doonaa profileka dokumentigan okay haddaan fiirino qaybtan kaleto current tool buu ku sheegi doonaa tuulka anaga hadda aan taagannahay waa tuulka ugu horeeya oo waxaa la yiraahdaa move tool ayaa la yiraahdaa soo marka wuxuu noo sheegayaa tuul walbo aan istaagno ama dushiisa aan dul istaagno wuxuu noo sheegi doonaa tuulka uu yahay magaciisa ayuu kusoo qori doonaa tusaale ahaan oo kaleto pen tool aan ku dhufano waxaad aragtaa inuu noo soo qabtay pen inuu noo soo qabtay soo marka document walba maxaa la yiraahdaa tuul walbo aan isticmaalayno ama document walba cabirkiisa maxaa la yiraahdaa detailkiisa ama warbixintiisa meesha kasoo muuqan lahayd waaye qaab noocaas ayay ushaqeysaa qaybtan kale soo marka qaybtan kale maxay tahay qaybtan kaleto waa application frame ayaa la yiraahdaa waxaa waaye qaybta ay kasoo muuqanayso haddii aad hagaajinaysid sawiro wax walbo aad hagaajinaysid waa meesha ay kasoo muuqan lahaayeen waa resultiga haddii tusaale ahaan oo kaleto haddii aad hagaajinaysid sawir oo kaleto wuxuu kasoo muuqan doonaa meeshaan ba kasoo muuqan doonaa waa shaashada dhan ee ku tusaysid isbedelka aad ku sameynaysid maxaa la yiraahdaa isbedelka aad sameynaysid waa meesha ay kasoo muuqan lahaayeen waa haddaad sawir hagaajinaysid oo kale isbedelka dhan meesha kasoo muuqanayo waa meeshaan waa shaashada dhan waxaa la yiraahdaa application frame ayaa la yiraahdaa waxaan filayaa inaad fahamtay dhammaan photoshop qaybahay ka kooban tahay shaqada qaybata photoshop waxay tahayeeda sanadka lasoo saaray halaasna inaad fahamtay ayaan rajaynayaa waxaynoo balanaa darsiga xiga insha allahu tacaala wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.